kooxda kubadda cagta jubbaland oo 22-ka bishan ku guuleysatay hanashada koobka u dhaxeeya shanta maamul goboleed ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhaweeyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe labadiisa ku xigeen xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo oo muujinaya farxadda ay u qabaan in koobka ay ku guuleysatay kooxda Jubbaland la soo gaarsiiyo magaalada Kismaayo iyadoona jawi garoonka sida tan u ahaa soo dhaweyn kadib ayaa waxaa hoolka nashada ee garoonka magaalada Kismaayo kula hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo mahadceliyay ciyaartoyda sheegayna inuu kulan gaar ah la yeelan doono kooxda. Waa sharaf weyn oo maanta inaan halkan ku soo dhaweyno. Wallaahi waa mas-uuliyiintii iyo shacabka Jubbaland gaar ahaan Kismaayo ay maanta wada joogaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo oo la soo dhaweynayo xulka ciyaartooda Jubbaland iyo macallimiintooda iyo mas-uuliyiintooda iyo munaasabadda ay ahayd koobkii ciyaartii labaad ee bilowga ciyaaraha dowladgoboleedyada ka qaybqaata sanadkii labaad oo ay noqotay inay mas-uul u yeelato Jubbaland inay qaaday iyadoo sanadkii koobaad ciyaaraha la bilaabay diyaaray qaaday. Waxaan leeyahay waa mid sharaf weyno xulkana aan ugu mahadcelinayo ciyaar wanaagga akhlaaqda wanaagsan iyo isku xirnaanshaha ciyaartooda oo bacdada ay ka sugtow ay sabab u ahaayeen. Waxaan rabaa inaan xuso macallimiintoodii gaar ahaan adeegii oo ahaa waayaarag soo ciyaaray soo ahaa macalin ciyaartii maroodiga gobolka Jubbaland oo sanaba soo ahaa iyo asxaab. Waxaan rabaa inaan saaxiibka u sheego rag badan oo xulkii Jubbaland hoose ahaan jiray usoo ciyaari jiray maanta inay garoonka joogaan oo saaxiibadiiyo oo qaarkooda koobka u diibaya. Qof kastoo ka qayb qaatay gobolka Banaadir gaar ahaan xaafadda ay deganaayeen gudoomiyaheeda oo shaqo wada iyo gob guud ahaan gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha gobolka iyo duqa caasimada kulli waxaan leeyahay intii ka soo qayb gashay iyo intii wax ka soo wadisay iyo intooda mahadduulayo ilaahay wala mahadduulin aan isku dhaafo laakiin mahadduulin aan soo aruurinayo tiimka ciyaartooda iyo macallimiintooda iyo wasaaraddooda askar aad baan ku mahadcelinayaa. Kulamo gaaraan yeelan doona aniga ciyaartooda kuwaasaanu si dhiibba uga hadli doonaa waxa ama iga filayaan ama aan kula hadli doonaa hadii la yidhaahdo. Maxamed Geela Xasan, Telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Kismaayo.